ha ka sugin waxsiin markuu yahay bakhayl, hana ka sugin naxariis markuu yahay mid qalbi adag, hana ka sugin run markuu yahay beenaale, hana sugin waxaanad lahayn. dadka qaar ayaa waxay nooga tagaan tabina bartay sidii nuga fogaan lahayn mustaqbalka. kuwa la midka sida biyaha badweynta ma awoodaan inay qarqiyaan doonta ilaa ay biyaha soo gasho mooyaane. ha u ogolaan werwerka iyo quustu inay soo gasho qalbigaaga kuuna qarqiso badda niyadjabka iyo murugada. inaad u naxariisato gabadha kama cabbirayso daciifnimadaada, balse waxay ka cabbiraysaa raginimadaada. sharciga bini'aadamka hadday kalsoonidu burburto ma soo noqoto. sharciga ilaahay cidda ka toobad keenta dembi waa sidii mid aan dembaabinba. ha u ooyin cidday geeridu kaa qaaday, balse ooy cidduu wakhtigu kaa beddelay. la doodista jaahiladu waa sida humaagga biyaha, markastood ka fogaato waxba kama sheekaynayo. haddaad doonayso in aanad shayna ka murugoon, ilaahay dartii u samee. midka kaaga sheekeeya noloshiisa khaaska waxau gaadhay xadkii kalsoonnida ee ha iska lumin. runsheeguhu ma dhaarto, ka isku kalsoonnaa isma muujiyo, ka daacaddiina ma murugoodo, ka wax jecelna kama caajiso. haddaanad ahayn roob qulubta rusheeya, ha noqon dab qulubta guba. intay degan tahay qanaacada iyo deganaanshuhu qulubteenna, wuxuu noqonayaa wax kasta qurux. fikraddu waa iftiin, muganaantuna waa mugdi, jaahilnimadu waa lumitaan, cilmiguna waa nolol. waxa ugu horreeya waa tartan, aakhirkiisuna waa mutaysasho. ka faraxsanna waa ka nasteexa siiya qayrkii. noqo mid ka fiican inaad cid khiyaamayso, kana maskax badan inay cidi khiyaamayso. noqo adigu kaugu fiican, hana u noqon cidna hadh doqona. ha ka yeelin dadku inay ka murugoodaan barashadaada, ka dhig dadku inay ka murugoodaan inay ku waayaan. hadday bisaduhu leeyihiin 10 ruuxood, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin 10 weji. eraygaygu quruxda badnaa ee saaxiibtinimada ma doonayo 100 saaxiib, waxaan doonayaa saaxiib 100 sannaa. maaha ragnimadu maal fara badan, dhar lagu faano iyo sigaar la shito qiiq la iskeliyo. ragnimadu waxa weeye dhaqan wanaagsan iyo diin dhammaystiran iyo dadka oon la iska weynayn. jacaylku maaha indhoole, balse wuxuu inaga dhigaa inaynu wax kasta ku jeclaano qofkaas, xataa ceebihiisa. sababaha aamusnida wakhtigan waa inaad weyday cid ku fahmaysa.